aniga oo ah luul saahid xuseen oo hooyo soomaaliyeed waxaa iga maqan wiil aniga aan dhalay oo la yiraahdo magaciisa xasan shariif cabdiraxmaan macalin axmed ibraahim xilligii iigu wardambeysayna uu joogay dalka liibiya haddii uu nool yahay waxaan ka codsanayaa meel alla meeshii noloshiisa uu codkayga ku maqlo habeen ma seexdo maalina ma hurdo hooyo wax dhashay maanahay maalinkaas cudurkii ugu dhacayba ilaa hadda ihayoonka istaagilahay inuu ila soo xariiro oo si deg deg ay ila soo xariiro codkayga hadduu nolol ku maqlo intaasaan wiilkay ka codsanayaa way macaan salaamulaahi calaykum saaxiibayaal kulanti wacan oo wanaagsan dhalaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada waa mar kale barnaamijkii baadinka xukuumadda soomaalida ee lintir waxay la fadhida hooyo soomaaliyeed oo la ilmeynaysa xanuunka wiilkii ay rajada ka qabtay oo aysan noloshii yari meel ku ogeyn shan kale oo la dhimatay waxay sheegtay in gacanteeda ay ku aastay oo ay geeriyoodeen halka wiil uu harana u yahay wiilka maanta ay naga baryayso inaan la raadino miyaysan istaahilin hooyo inaan xanuunkaas iyo murugadaas la qaybsanno oo aan muuqaalka u sheergarayno meelo badan u gaarsiino haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa subscribe tiraada oo aad muuqaalka sheergarayso meelo badan aad gaarsiiso haddaa igu cusub tahay waxaa kaa codsanaya inaad bejka follow iyo like tiraahdo muuqaalkaana aad sheergarayso soo dhowo hooyo xanuunkaaga waa dareemi karnaa ummadda soomaaliyeed uga sheekay dhibkaaga balse marka hore halkaan naga soo booqatay magacaaga hooyo aadaa u mahadsan tahay aniga magacayga waxaa la dhahaa hooyo nuul saahid xuseen waxaan idinka soo booqday deegaanka ceelasha biyaha waa gartay oo duleedka magaalada muqdisho marka baadi baa iga maqan oo baadi wiil baa iga maqan yaa baadi goobaysaa marka wiilkaaga magaciisa ma sheeg waxaan baadi goobayaa wiil aniga aan dhalay oo la yiraahdo xasan shariif cabdiraxmaan macalin axmed ibraahim familkoodana reer shariif macruufbay ku magac dheeryihiin wiilkaaga magacaasaa dheeroo la yaqaanaa reer shariif macruufbay ku magac dheeryihin familkooda waa gartay waka wiilkaaga waxaa nooga sheekay saabal sida aad u weysay qaabkii uu u maqnaa maxaa dhacay wiilkaaga see lagu waayay ooyo wiilka nin ardayoo wax iska baranayuu ahaa intii muddee aniguna markaas gobol baan deganaa muqdisho ma aana deganayn arday ha ahaadee xamar buu ka tegay jigjig wuu tegay jigjigada haddana wuu ka soo tegay markaas intaasbu anigu madaalinaya nin tahriib iyo wax ku qufulan yihiin buu ahaa anna hooyo wax imuusa sheegay jigjigadii wuu ka soo tegay jabuuti buu tegay jabuuti isagoo joogo ila soo xariiray lacag baan kuusoo diray soo noqaayr hooyo wuu diiday markuu ka tegay maalinka dambe wuxuu iga soo wacay isagoo gaari dul saaran oo uu yiri laamiga waxaan saaranahay khardun laami 150 kilomitr khardun u jiraan saarana khardun buu galay khardun markuu galay dad badan bay ahayn oo dhalinyaro badan oo tahriiba oona hadda faaladeeda ugu sii dheeraanayso waqti baa iska socda marka hooyo macaan muddo kooban buu joogay haddana meeshii la dhihi jiray khardun wuu kasii tegay oo liibiya u galay liibiyana dhowr jeer baa marna lagu xiray marna aan xabsi oga gaday mar saddexaadna waa marka aan ku leeyahay 2009 bishii saddexaad taariikh 26 iyadoo ah yuu haddana liibiya wuxuu yiri caawaan badegelayaa hooyo waana habeenkii iigu dambeysay shanqartiis waa yahay maamo wiilkaaga marka baadi goob amba wax raadina oo aad samayseen ma jirtaa hooyo intaan kenya deganaa kenya intaan deganaa in badan baan bisha cas iyo meelahaas ka baafiyey baafin waa ka soo daalay welina wax war iyo wacaale ma hayo haddana baafinta midaada macnaha aan qadadkana ka arkay ummado badanna un gacanta igu soo haadiyeen marka saasaan ilaahay ii qadaray oon maanta kugu imid waka hooyo macaan wiilkaaga aabiis ma nool yahay aabiis nolol baan ku ogaa aabiis nolol baan ku ogaa waa gartay waka wiilkaaga si baadi goobkaan u ballaarino sawir ma haysaa wiilkayga sawirka ma hayo wax soo ragmahaa ma jirto ma tilmaami kartaa qof nuuco ahaa wiilkayga waxaa weeye nin dheer buu ahaa oo adiga inuu kaa dheeriya maan kaa gaabnay waa kaa dheera weliba nin labalafood uu ahaa nin cad buu ahaa dadka maaragtay timahooda laleeyay waa timo gardhoog timanta adag buu ahaa dadna waa timo jilicsan dadna timta waa iska adagtay maogtee dadkaasuu ahaa teeda kaleeto iligaa bidixda oo halkaa dhoosha ah dhexduu ka jabnaa
qanjir kaas oo dhinaca bidixina asagoo yar baa gondolaar iyo laga qalay calaamad buu kalaha waa gartay nin dheer oo cad oo laba lafood inuu ahaa waa gartay ha ee waa yahay wiilkaaga si tilmaamta aan u sii xoojino Soomaali uu ka ahaa Soomaali wiilkaaga Sharaf buu ka ahaa waka waa gartay waka hadii wiilkaas subeelatiin ma isku beelmane anuu naga ogaadeenana waa gartay halka hooyo ogaadeen u dhaltay bana waa yahay ummada Soomaaliyeed ina daawanayso ee nala baad goobaysa wiilka maqan hadii farriin aan gaarsiin lahayn maxaad ka codsan lahayd ummada Soomaaliyeed meel ay joogaan ban nin walba codkayga gaaro oo maanta magacayga muqaalkayga codkayga u gaaro waxaan ka codsanayaa inay wiilkayga ila raadiyaan oo ila baadi gooban oo ila gurmadaan yaan ka baryayaa oo meel walba igu sii shal gareeyaan si ummada Ilaahay ugu wada gaaro waa gartay waka way macaan way yahay ee haddan dib ugu soo laabano ee wiilkaagi waxa laga yaabaa muqaalkan uu daawado naxam hadii uu muqaalkan daawado fursad u helo Ilaahay kaso waxaan dhihi lahayd sayid khudis waxaan dhihi lahaa oo ka codsanayaa wiilkayga hadii uu dhintay ila geeridu waa xaq ah allah uu naxariisay jannada in allah uu bishaareeyo barrigeygu waa hadii uu nool yahay waxaan ka codsanayaa meel alla meeshii noloshiisa uu codkayga ku maqlo habeen masaxda maalinta muhurdo hooyo wax dhashay maanahay maalinkaas cudurkii ugu dhacay ba ilaa hadda ahayonka istaagi lahay inuu ila soo xariiro oo si degdeg ah ila soo xariiro codkayga hadduu nolol ku maqlo intaasaan wiilkayga ka codsanayaa way macaan hadii wiilkaaga la aqoonsado telefoon lambar shada lagu qoro mana sheegi kartaa waxaad lambarkayga waayo iyo labanka hadda aan wato kana shaashada igu qoran kan hadda shalaadiga soo waxaysay ba waa ma taraf soo baan sraf lambarka shada kugu qorayna doktorka aqoon shaashada kugu qorayna bas igu qoran kor waa kala socda igu qoran lambarkaas aan laga soo wici doonaa ayay inaad la taxadirto oo maaratay mararka qaar dad been ku sheego soo wici karo qudaha wiilka intuu joogaa lacag soo dhigtan waay laakiin waxaan kugu filan cadayn qof kula soo hadlaya lambarka wiilkayga tus kadib wiilkaaga lagu tuso aan lacag bixin kartaa amba maaratay aad wax ka dhigi kartaa waa sax waa dardaaran fiican laakiin dad badan hor loo ridaa jiro lacag la qaatay oo Nairobi lacag badan loo qaatay marka dambe talada laga dansaday oo baafina u sameeyay waa dad dibay waa iska badiyeen laakiin Ilaahay ha joog xaq Allah la jiro ummad Soomaaliyeed ha ka codsan ay ku caawiyaan oo garab ku istaagaan inay ummada Soomaaliyeed caawiso meel alla meeshii ay ku aragta aniga muqaalkayga ama ku maqasho in la caawiyo oo la ii gurmado baadi aad kulbaa igu xariirta nin maanta aan ku soo dhintay oo aabihiis uu sanila korsan oo aanu ku soo dhintay ba iga maqan ma faan wax wiilina asaga ay ugu dambeeyshan wiil bay aan afarta kaleeto korkaygan ku dhaqay alxamdulillah rabbil alamin waa ka qanacsanahay kuwaas aanba waa daba socdaa laakiin ninkii maanta tiro soddon iyo biyo jiray oo hortayda suu uga dhaqaaqayso oo saas u labisan isii muuqdaa wali aan ka safri lahaa oon la qaracsan maalinka asaga ambartiisa waayay nolol iyo geerin aan ku waayay xanuunkii ugu dhacay ilaa ay hadda waa taan la jiifo aan garbaalayahay u jid habeen ma saacdo fikir iyo muruba nafta iga qaad ma wax xorra dhacay isla fikir waa saas oo ayaa guud ahaan inta ayaa ku soo gabagabeynaya qaybtan barnaamijka baadigoobka ummada Soomaalida ilintir oo ah qayb aad u xanuun badan sida aad qaybaha farxadda ku soo aragteen ka duwan intaan dib u kulmaynin nabadiino